aan dhaxlugaynayno waa wadada laba dhagax. Waxaan u soconaa meel fiise caalami ah lagugu soo saarayo muddo kooban. Waxaa lagu magacaabaa ciise qori travel agency. Waa catooshare xasatoob ila janguray. Hadda ayaan u soconaa goobtaasi. Dhammaan macaamiisha ayaan doonaynaa inaan usoo gudbino xog xasaasi ah oo ku saabsan helista fiisooyinka iyo tikidyada wadamada caalamka iyo lokalka dalka. Waan soconay, markan waad arkaysaan wadada ayaan dhaxlugaynaynaa. Waxaan doonaynaa inaan gaarno goobtaasi oo la sheegay in laga helayo fiisooyin reer caalami ah, tikidyada gobollada, iyo dhammaan wax walba oo aad adiga ugu baahan tahay in aad u duusho. Waakan waa catooshare ila janguray. Waxaa lagu magacaabaa goobta waa ciise qori travel agency. Waakan xasatoob oo goobta tilmaamaya. Iminka ayaan soconaynaa, meesha ayaan ku dhownahay, afaafka hore ayaan galaynaa. Waa ciise qori travel agency, waa catooshare iyo xasatoob ila janguray. Haddii aad doonayso fiisahaad hadda dalbo adigoo wacaya taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Galnay ciise qori travel agency. Runtii travel agency-ga ugu shidan magaalada caasimada ee Muqdisho, waxaa ujeedaan sida ujeedin boorkii ay halkan arkaysaan, ciise qori travel agency, fiisooyinka Turkiga, Kenya, Uganda iyo Angola ayaa ka helaysa. Sidoo kale Dubai, fiisooyinka Dubai kama marna. Runtii waxaan ku sugannahay magaalada caasimada ah ee Muqdisho, gaar ahaanna sida ujeedeenba laba dhagax aabihii jeceylka ayaa nala socda magaalada Muqdisho. Waa aabo jeceylka uu inta badan runtii saameeyey oo uu nala socda maamulka sare qaybta kore waaye. Waa laba baarti. Baartigan qofka markuu soo galo wuxuu fadhiisanayaa qaybtan, fadhigan ayuu fadhiisanayaa. Qurux badan mukeefkiisa ayaa u shidan. Marka sidoo kale wuxuu daawanayaa qofka markuu imaado, customerka macmiilka ah ciyaarihii ayuu daawanayaa telefishinkii. Sidaa ujeedaanba intii tikidkiisii loogu bugun garanayo iyo dokumentiyadiisii fiisooyinka inta looga xareynayo. Waxaa halkan fadhiya mid ka mid ah shaksiyaadka halkan ka howlgala. Baartigan waa baartigii soo dhaweynta ee qaybta hoose, qaybta korona maamulka sare u tagaydan. Waa kay jaaba waa socota mashaallah. Tikidada haddaan u baahdo Yurub, haddaan u baahdo Baydhabo, haddaan u baahdo meel kasta waa helayaa. Waa helayaa tikid dal iyo dibid. Haddaad u baahatid halkan anaga ayaa lagaaga jaraya. Haddii aad u baahatidna fiisooyinka Kenya, hadda rabtidki inaa laabtaa ana xataa inaan baxaa looma fahan meelo ballanaa tayrawa dada ay dheen xasatoob leh maa dalxiisa anaga Turkigaa taga, Kenyaan taga, waxa kuu xareynaya waa ciise qori travel qof kale kambani caalami ah meel kale ma ka qaadanay. Meeshaa shidanaha waa la kala kicinaa mar kale kiciska adduunkaba. Haddii ku dhibtootay oo fiisaha soo daahay iyo laba bilow mahnaana iyo lagu sikaada wareejina 10 maalmood aa waxaada ku shaaftayna ciise qori Dubai qofkii u baahan uu helayahay. Aniga oo la janguryay waxaan rabaa inaan si degdega u aado Holland oo imeyga iyo xaskayga oo joogaan Turkiga inaan taras ay dhigtaan rabaa. Haddii aad heli karo inaad ii sheegtid. Diyaar waa kale oo uu joogo maamulka sare Xasan Wali ayadana waa u baahan. Maamulka sare Xasan Wali. Qaybtan kore ayaa laga koraa soo socday catooshar ayaa isku dhicinayaa soo koro. Qaybtan waxaa waa qaybta kore ama qaybta sare. Daawadayaal, iminka waxaan dhex taaganahay qaybta sare ee travelka ciise qori travel agency oo ah shirkad caalami ah isla markaana fiisooyinka iyo tikidyada muddo kooban kugu soo saarayso. Rajanguray xasatoob Rajanguray waa tuu dibadda u socdo caruurtiisa xaaskiisa uu aadaya. Anagana idinkana Turkiya u socotiin, anigana waxaan rabaa mar landana Kenya, fiisa Kenya laga soo saaro. Xarunta weyn ciise qori travel agency waxay ku taallaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xarunta labaad waaye, xarunta ugu weynna waa halkan oo ah magaalada caasimada Muqdisho. Mukeef ayaa xafiiska kusoo jeedinaya. Halkan waa soo dhaweyntii receptionkii hoose ahayd, laakiin mas-uulka markaad soo booqatid Xasan Wali halkan ayaa fadhiisanaysa. Halkan sidoo kale asxaabta ay fadhiisanayaan, shaah iyo cabitaankii halkan ayaa la saarayaa. Waxaa halkan fadhiya maamulka sare Xasan Wali. Sidaa ujeedinba qofka markuu soo booqdo mukeefa u shidan, macnaha huur iyo mas-uulkii aan soo booqday, hoos markaa joogtidna mukeefa ku shidan, korna mukeefa ku shidan.
adeeg iyo service caalami ah lagu siinaya xarunta koobaad ee ugu weyn ee Ciise Qori Travel Agency oo ku taalla magaalada Muqdisho fiisooyinka Turkey, Kenya, Uganda, India, Bangladesh iyo Dubai. Hay saaki soo dhawaada ee waa Ciise Qori Travel Agency asantob iyo la jumfuray iyo atooshiyare ee xaruntan waa qaybti Muqdisho qaybti kalena xafiiska Nairobi ku yaala asantob soo ni sheegay ee waa saafiiso degdega tigidka international iyo local inta oo keliisa ee war waxay ku taala degmada warta nabada gaar ahaan laba dhagax wayahay een hoosha halkan ay ka socotaa een runtii magaalada caasimadda Muqdisho horumar badan ayaa ka jira een Ciise Qori Travel Agency runtii marka aad u baahan tahay goob aaminaad ah oo amin ah oo aad ku sugan tahay magaalada Muqdisho especially een meeshaan ugu taalo magaalada horta nabada gaar ah reer laba dhagax Ciise Qori meel aan ahayn fiisahaaga degdeg ma helaysid hana ku aaminaad aaminaad adduunka waxa ugu weyn sheyga ugu weyn caalamka waa aaminaad qofka hadduusan aaminaad ma guuleysan marka aaminaad hadda u baahan tahay waxaa aaminaadaas ku suurtoysa ku suurtagelinaysa Ciise Qori Travel Agency waxaan ku soo dhawaynayaa lajan guri lajankii weynaa runtii waxaa dhiira xasan ayri iyo atooshiyare annagoo sii gooni weliba marka aan yurub tago haddii ilaahay meega soo booqanayo qof kasta oo yurub jooga waxaan ku soo xirayaa qaybta Nairobi oo meesha ugu weyna iyo qaybtan xamar oo qaybta ugu weyn xamar ah oo ka soo horjeeda qoobey laba dhagax marka aad iyo aad service fiican naga sameeyay waa lasoo dhawaa hadda la xiriir telefoonka shaashada balanteena waa inaan ka faa'iidaysano fursadan ay noo soo bandhigayso Ciise Qori Travel Agency oo fiisaha iyo tikidka muddo kooban aad ku helaysid hadaba daawadayaa lagaaga horumarin hadda la xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda anagoo isku duuban maxaan joognaa Ciise Qori Travel Agency Baldahab Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh akhyaarta sharafta la ku soo dhawaada Baldahab Baldahab waa adeeg tiknoolajiyadeed oo loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed adeegan Baldahab wuxuu Soomaaliya ka dhigayaa dalalka dunida ee leh adeegyada tiknoolajiyadeed ee bulshadooda ku xiriiraan isla markaana wuxuu kobcinayaa af Soomaaliga dhaqanka iyo isagoo bulshada ka xoreynaya afafkii qalaad ee ay ku isticmaalayeen baraha ay ku xiriiraan Baldahab wuxuu bulshada u qabanayaa adeegyadii ay ka heli jireen Facebook-ga, WhatsApp-ka, Instagram-ka iyo TikTok-ga oo la isku daray. Dhismihiisa qayb ahaan waa soo dhamaystirnay aad u qurux badan yahay. Qaybo kale oo muhiim ah noo soo socdaan marka hal laga faa'iideysto waa adeegii ugu horeeyay oo af Soomaaliya. Baldahab. Adeegan Baldahab.